kulan ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen odayaasha dhaqanka midnimada beelaha wiya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho waxaana ka soo qayb galay wax garad dhalinyaro aqoonyahanno iyo haweenka beesha hawiye ujeedka kulanka ayaa ahaa mid looga doodayo xariga sharci darrada ah ee loo geystay taliyihii hore ee ciidamada danabka Shanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin wax garadka ee dhammaan dadka kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa si kul u cambaareeyay xariga sharci darrada ah ee loo geystay taliyihii hore ee ciidamada danabka Ismaaciil Cabdimaalik oo muddo maxkamad la'aan ugu xiray xarunta gaashaan dhiga dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in si shuruud la'aan ah uu ku soo daayo taliyaha ay sheegeen in uu xirin yahay oo kaliya in uu ku heeb yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya loona raadinayo dambi been abuur ah Ismaaciil abaalmarin uu lahaa dallacsiin buu lahaa wuxuu lahaa in muxuu ahay magac dheer iyo uu helo lahaa laakiin maanta waa nasiib darro in loogu jawaabo in la geliyo xabsi sharci darro ah maalay anigu ka qoranta maaqan dalku dastuur uu leeyahay constitution uu leeyahay inaan dowladnahaan isu haystaa in muxuu ahay sharcina kala hagayaan isu haystaa yaana sharcigii baalmarin midda kale yaanan baalmarin muxuu ahay sharcigii ciidamada madaxweyne Farmaajo saan kuugulisa nooguma hambayn waa ku soo dhaweynay sacabkan kuu turnay waa kuu caweynay arrintaynu maanta codsi ma ahan cabasho ma ah waxaan leenahay si shuruud la'aana gaashaanle Ismaaciil ku soo deey waxaan leenahay mar labaad mar saddexaad si shuruud la'aana gaashaanle Ismaaciil taliyaha kumaan doosta ku soo deey waa nin wax gala waxuu Soomaali u qabtaa loog yahay waxuu hayaa loog yahay waxaan annaga u haysanaa xasan cali kheyraan si sharci darro ku raacday yow meesha ii joogina raacday nabadoon maxamed xasan xaad ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo ayan ku haysan kursiga ha yeeshee ay dareensan yihiin in la beegsanayo beesha shucuurteena inaan muujino dareenkeenna muujino diidnana waxaas aan sharciga ahayn oo qof beegsiga iyo qabiil beegsiga ah mas-uuliyaddi ka timaadana haddii ninkaas xorriyadiisa loo soo celi waayo waxaan cod dheer ku sheegaynaa inay mas-uuliyaddaas ay dawladdu qaadayso oo madaxweynuhu uu qaadi doono haddii Alla idmo taasna cod dheer ku sheegaynaa ka banmayna haddii Alla idmo marka waxaan leenahay arrintaas waa mid aanan aqbali karin waana ka dhiidhinayaan dadweynuhu dareenkooda ay ku muujinayaan inay ka qabaan xasaasiyad fara badan oysan ku qanacsanayn haddii aan la idmo dad dheer iyo falanqayn kadib gabagabadii kulanka ayaa laga soo saaray war saxaafadeed waxaana qodobadiisii ka mid ahaa sababaha arrimaha soo socda kow waxaa taliyaha ciidanka iyo madaxda sare dowladdu u arkaan Ismaaciil inuu saaxiib dhow iyo qaraabo la yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre lambar labo in saraakiil habeel ahaan xilalkooda looga qaaday laguna bedelay kuwa ku heyb ah madaxweyne Farmaajo lambar saddex waxaa la doonayaa in sargaalka loo sameeyo dembi been abuur ah iyo arrimo aan jirin lana horgeeyo maxkamadda si loo qanciyo Maraykanka oo jawaab u raadinaya sababihii loo xiray sargaalka xilka qaadistiisana loogu sameeyey beeshu iyadoo ilaalinaysa midnimada iyo jiritaanka dowladnimo ayay la fariisatay madaxweyne Farmaajo tira afar jeer ah si arrimahan jira loogu helo xal waara loona joojiyo dulmiga iyo ku takrifalka awoodeed ee lagu hayo beesha Muuse Maxamuud Jiso Star TV magaalada Muqdisho